haweenka xaafada xawaadle ee degmada 26ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa taageeray ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waliga hadheli dhisno hadii aanan dhulkayga dhaxanta iyo gaajada labadaba u dheeraraan dhexda suunka ku adkayn Soomaaliland kamaan dhalan kuma dhaqana magacii guuliyo gobnimo ma leeyahay guuliyo gobnimo insha Allah Ilaahay idamkiisa dhammaantiin dadweynaha halkan isugu yimid waxay u soo banaanbaxeen inay qadiyadooda Soomaaliland muujiyaan cidda ay la hadlayaana waa la garanayaa waxaanu ag taagnaa ciidanka qaranka ayaanu taageero u muujinaynaa taageero qaran weligaa hadheeli iyo dhisno hadii aanan dhulkayga dhaxanta iyo gaajada labadaba u dheeraraan dhexda suunka ku adkayn Soomaaliland kamaan dhalan kuma dhaqana magacii rag iyagaanu garab taaganahay dhaawacaanu garab taaganahay dhiigaa boqolkana taagan yaa waxaa intaa naga hadlinaya waa rag iyaga ragayaga kamaydaanad kaana assalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan salaamayaa ciidanka qaranka inta magaalada nagu ilaalisa inta cadawga ag taagin inta waa salaamayaa geesiyaal baa tihiin jabi maysaan manaydan jabi jirin mid kale waxaan salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya mudane muuse biixi cabdi waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne geesi baa tahay oo geed adeeg baa tahay lagu biqmaayo cadawga waad jiidaysaa waa bilaahada taasi waad ka sifaynaysaa ciidda cayaanka insha allah guul baynu ku dambayn doonaa midda kale waxaan la hadlayaa shacabka soomaaliland shacabka waxaan leeyahay meel kasta joogtaan isku dubnaada yaan laydin kala waramin waxaan isugu soo baxnay xaafadda xawaadle aanu taageero mug iyo muysaanla u muujinaynaa ciidamada soomaaliland ayaanu u muujinaynaa ciidamada qaranka hiil iyo hoobo waanu la garab taagannahay guul baanu leenahay soomaaliland horeba loogama guuraysan maanta way guuraysanaysaa way guuraysanaysaa soomaaliland guul iyo gobolnimo aanu leenahay iyo gawrac waa inoo garow iyo gawrac waa inoo garow iyo gawrac allahu akbar allahu akbar guusha ilaahay baa haya ilaahay waxaynu ka baraynaa guul ilaahay waxaynu ka baraynaa guul soomaaliland guul soomaaliland guul ciidanka qaranku guul ciidanka qaranku guul soomaaliland guul dhammaan waxaan leeyahay ummadda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ku nool gacmaha isqabsada gacmaha isqabsada dagaalkani waa mideeye dagaalkani waa mideeye dagaalkani waa mideeye quluubtayaduu mideeyey caruur iyo cirhoole wuuna mideeyey qabyaalad wax la yidhaahbuu naga reebay qabyaalad wax la yidhaahbuu naga reebay dhammaan waxaanu garab taaganahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland